سودان ايا حوجين ملتري او مهم او درتي حدود اثيوبيا waxaa sidaas sheegtay warbaahinta dawladda maalmo kadib markii ciidamada ay halkaasii ku soo wareereen ciidamada Ethiopiaana askartaya waxa laga daadgureeyay xuduudda bare ee magaalada Afashqa halkaas ay goobta isku dhac ka dhacay ahaa isla markaana ah dhul ay sheegato Sudan barse ay haystaan beeralay Ethiopiaana goobtan ay sidoo kale xuduudda gobolka Tigray oo dhawaan ka dhaceen dagaal u dhaxay ciidamada dawladda dhexe ee Ethiopia iyo kooxda TPLF ciidamada Sudan waxay ku sii saqayaan jiida hore Afashqa si ay dib ugu qabsadaan dhulka la xaday isla markaana fariisimo dhigtan khadadka caalamiga waxaa sidaas si tiri wakaaladda wararka Suudaan ee Sunna ciidamada Suudaan ayaa sheegay askartooda ay habeenkii salaasada soo weeraray ciidamada iyo maleeshiyada Ethiopiaana oo ku sugan dhulka Suudaan warbaahinta Suudaan ayaa sheegay in 4 askari lagu dilay isla markaana 72 kale lagu dhaawacay weerarkaasi inkastoo ciidamada aysan xaqiijin warbixintan ra'iisul wasaaraha Suudaan Abdalla Hamdok oo toddobaadkii tagay booqday ad sababa ayaa dhigisay Ethiopia Abay Ahmed kala hadlay calaamadeynta xuduudda labada wadan Addis Ababa ayaa isku dayday inay yareeyso ahmiyadda isku dhacan waxayna sheegtay in dadbadani aysan halis ku ahayn xeerka labada dal